shirweynaha wada tashiga beelaha shanta culimo ayaa ka furmay deegaanka kabxanley ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga magaalada Beledweyne Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray. Wajiga labaad ee shirka beelaha shanta culimo ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhalinyaro aqoonyahanka qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka kabxanley ee gobolka Hiiraan. Shirkan oo dhowr maalin beelaha shanta culimo ugu socday kabxanley ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa ku dhaqanka shariicada Islaamka iyo horumarinta magaalooyinka ay degaan shanta culimo sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkan lagu taageeray isbahaysiga xaqsoor ee Hiiraan oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirweynaha waxaa lagu doortay 15 xubnood oo ugu horreeyay guddoomiyaha shanta culimo Tahliil Maxamed Yuusuf. ugu horreyn waxaa shirka daafuray nabadoon Sheikh Ibraahim Sheikh Aadan iyo guddoomiyaha shanta culimo Tahliil Maxamed Yuusuf. intaan markaan ka gudubno waxaan u malaynayaa shanta culimo maanta way kulansan tahay, laakiin uma aysan kulmin inay wax dulmaan, uma aysan kulmin inay wax haleeyaan, uma aysan kulmin in ay maaragtay ay wax ummadda dhibaato ay horseedaan. waxay u kulmeen in ay aayahooda ka tashadaan, waxay u kulmeen in ay wixii ayaga dhaqankooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ah in ay ka mira dhaliyaan. waxay doorteen guddi, wuxuu ahaa 15 xubnood, waxay u doorteen guddoomiye ayagaa maamulka samaystay. waxay u samaysteenna waa inta aan ka soo hadalnay. waxaan rabnaa marka walaalayaalow, sidii odayaashii aniga iga horreeyba u sheegeen, hadafkeenna waa horumar, hadafkeenu waa guul, hadafkeenu waa maxaa ii sheegay wadajir iyo wixii markaasi aan isleenahay danaha guud iyo danaha gaarba in aan ku salayno wax kasta oo annaga dhexdanada iyo wax kasta oo ummadda nagala dhexeeyaba si waafaqsan shariicada Islaamka. haddii dulmi uu jiro oo cid looga cabta la waayo oo cid looga dacwoodo la waayo, waxa looga dacwoonaya marka u horreysa waa Ilaahaygana abuurtay oo weyna. marka labaadna waxaan ka mari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo shariicada Islaamka waxa ay qabto. walaalayaal, waxaan isugu nimid meeshaan shir beelaha shanta culimo la yiraahdo ay uga tashanayaan arrimahooda iyo danahooda khaaska ah, aynan ku dulmanaynin bani aadan, ay uga tashanayaan ayaga shu-uuntooda hoose sidii isla noolaan lahaayeen, sidii isla dhaqmi lahaayeen, sidii u wada jiri lahaayeen, sidii isu kaashan lahaayeen. shirkaas oo muddaba ka socday tuulada kabxanley, qaar ka mid ah nabadoonada kala duwan oo ku hadlaya afka qabiilada ka qayb galay shirkan ayaa soo dhaweeyay shirka. shirkanu waa shirkii labaad. shirkii koowaad waan soo maray, shirkanu waa shirkii labaad. horta marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa shirkanagu waa shir nabadgelyo, waa shir dadka walaalaha oo shanta culimo mataqaanaa aayahooda iyo mataqaanaa danahooda ay uga tashanayaan hir shabeelle xaquuqahan ku leenahay sidaan ku heli lahayn buu ku saabsan yahay, qaybaha ku saabsan yahay ka mid tahay Ilaahay federaal. xaquuqaha marka sidaas xaquuqaha nagana waan ku rabnaa, waan ku doonaynaa waliba iyadoo nabadgelyo ah. marti gelisay shirkan labaad ee wada tashiga beelaha shanta culimo. runtii calal xaqiiqa waxaan ku tilmaami karaa soo dhaweyntiini mid indhasarcaada. markaan eego aan eegno 10 kilomitir ee naga soo daldasheen idinkoo howlgeliyey 10 gaadiida, meesha aan joogno waa meesha la yiraa kabxanley, waa meesha waxaa degta reer Surre. walaalaheen waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadda iskale, ayagana si gaar ah waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen, sida sharaf kale ugu istaageen, sida howlahoodii u daayeen. walaalaheen boqolkiiba boqol baan arintaas uga mahadcelinaynaa. mahadcelinta labaad waxaa waaye shanta culimo oo aragtay masiirkooda meesha ku socdo oo u soo noqotay inay ka midoobaan danahoodana waa u mahadcelinayna. mahad labaad waxaa le dadka beesha meeshaana nagu nimid ee Surre ee martiqaadkan noo suurtagelisay maanta aynu u joogno, sida ay ugu istaageen oo inoo qaabileen
iyagan ma had labaad bay mudan yihiin in shanta culumo ay ka tirsadaan aayahooda ayaga oo ku daraya baqdinta eebay qaatay sunnadii nabiga iyo rasuulka sunnadii nabiga iyo kitaabkii alle qaato xukunkoodii ka dhigtay walaali waxaan ma taqaan waxaan ahay reer xasan gaar ahaan reer culmi abaalay gaar ahaan waxa weeye ergada horta dhamaan shangeysoodka ay meesha isu timid waxaan salaamayaa salaanta waxaan ku salaamayaa islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaah intaa ka bacdi shirkan meesha la isugu yimid horta wuxuu leeyahay farxad weyn qofkay farxadda la daado oo macnaha aqli qalbiga inaa aad u kacsan raalli hadna laga ahaado waa wax soo reegay ma soo degdegan shirkan uu soo reegay waa qayb waa wax loo baahnaa inay dhacaan 10 sano ka hor anigoo ah maxamed aahir macalin nuur ahna beesha sure gaar ahaan faqa cumar shanta culumo waxaa la iskugu yimidna waxay tahay in laga tashado lagu midoobo ayaa la iskugu yimid meeshaan aru waxaa la yidhaha cumar sheekh maxamed cumar kabxalle ku magaca dheerahay beesha martida loo yahay ree kabxalle baan ahay culumaatiin waxaa waayse dadkaad hogaamin lahaydeen adukaara tabanay waxaa waayse tii ilaahay loo noqdo nin baa waxaa la yidhi nin wadaad masaajid kitaabka akhriya kabiha laga xadaali hadhowd kitaabka loo markii uu dhammeeyey xartan gaaba kacda kabiha la waad war waxaa la yidhi si iimaanka leed ka qaad wadaadka masaajid kabay ka cadeen wadaadku wuxuu yidhi war iimaan la'aan kitaabka kabay bay iga qaateen inuu iimaanka ilaahay geliyo faataa u baro waxaan malaynayaa intan oo islaama meesha isugu timid waxay isugu timid nabadgelyo iyo wada noolaansho unbay isugu timid inay dad dhibaana isuguma imaanin aniga waxaa la yidhahdaa cabdi macal carab leedaha siduu nin qaldin sheegay beesha sheekhaalna waa nahay shanta culumo hadda unbay walaalo yihiin waxaa isu keenay dhibka qowsalarka gurigiisa galay waxaan idin leeyahay dhibkaas aad ku walaalowdeen shanta culumo waxaan filayaa shirkaan isugu imaanay shir beesha shanta culumo ay ku wada hadlaysa waa ay ogana tashanaysa aayaheeda waana ku midownay oo guddi midaysan baan samaysanay ugu dambeyn shirka waxaa laga soo saaray dhowr qodobood waxaana warbaahintu akhriyay daahir daa'uud lambarka koowaad waa ku dhaqanka shareecada islaamka lambarka labaad in ay dhisteen 15 xubnood oo guddi ah oo leh guddoomiye ku xigeen xoghayn iyo afhayeen lambarka saddexaad oo guddigaas oo ku dhaqmi doona aya ka talinta iyo nabadgelyada daris wanaagga iyo horumarinta dadkooda lambarka afaraad shirweynaha shanta culumo wuxuu si weyn u taageeray heshiiskii dhex maray jijeela iyo gaaljecel oo ku saabsanaa in shareecada ay ku maamuli doonaan dadkooda lambarka sidoo kale waxaa lagu taageeray isbahaysigii xaqsoor hiiraan shirkiisii oo ka dhacay magaalada muqdisho lambarka shanaad waxaan ka soo horjeednaa deegaameynta uu ku burburinayo degmada jawiil guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeete cismaan maxamed cabdibaadir soomaali kabl tv beledweyne